gurigani waa meesha uu ku soo barbaaray kuna dhashay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxuuna ku yaalaa waaxda oktoobar ee degmada waaberi tan iyo markii la doortay farmaajo 8 febraayo 2017 gurigan waxa uu ka noqday degmada mid laga yaqaan oo la isku tilmaamo mar madaxweyne farmaajo uu soo booqday degmada waaberi waxa uu sheegay inuu ku dhashay degmadan isagoo soo bandhigay qoobka ciyaarka reer waaberi caanka ku yihiin meeshaan soo sheegay yariiso meeshaan ku dhashay waay maama culay maxamed aadan oo ah haweeneyda lagana ixtiraamo waaberi waxay dib u celisay xasuustiida waxayna ka sheekeynaysaa waxa ay ka taqaano qoyska madaxweyne farmaajo gurigoodii hal boos u ahaa markuu dhibaatada dhacday gurigii beec uu gale waa la kala gooyay qolo intay gadata qolo intay gadata iyaga waa gureen oo dibadday aadeen markii horena waxay isagoo yar waxay soo galeen ijaaray u soo galeen wuxuu ahaa cunug firfircoon alleh daaye oo aad u ciyaar badan oo dhallinyarada iyo madaxda si fiican ula xiran markay iskoolka soo baxaan ama qur-aanka ay kasoo baxaan waxay iigu imaanayeen bannaankaas meeshan wax ku siin jiray ilmaha dhan sidaa hadda kuwan ay ii jecel yihiin bal fiiri inta ilmoodoo safan saay ii jecel yihiin uu ii jeclaa guriga waxaa ku noolaa jiray madaxweynihii sagaalaad ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo halkaas oo halkan uu deganaa jiray aabbihiis iyo isaga qoyskiisa laakiin markii burburka soomaaliya uu ka dhacay ayaa waxay ka qaxeen qoyskii maxamed cabdullaahi farmaajo waddanka soomaaliya iyagu qaxay dibadda gaar ahaan maraykanka balse xasuustii ay ku lahaayeen qoyskaasi halkan ayaa weli dadka degan degmada waaberi ay xasuusanayaan isagoo dhallinyaro ah ayuu ku xirnaa saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsanaa dowladdii maxamed siyaad barre inta badan iyaga ayuu waqti la qaadan jiray sida uu iga waramay mustaf suufi abuukar oo farmaajo arki jiray raantiisii mudan horta maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin aad iyo aad u weyn oo magacna leh nin la yaqaanana weeye ku dhashay degmada waaberi kuna barbaaray islamarkaas xaafadda laanta oktoobar farmaajo wuxuu ahaa nin shaqsi ah islamarkaasna karti iyo dadaal mudan leh dad fara badan oo waa jiraan hadda oo haddii iga agdhoweyn oo isku dugsi ay ahayeen waa joogaa anigana da'daydaasi waa la socday intaasi kadib farmaajo wuxuu ahaa dad ku xiran madaxda sarsare ee dowladda ka haya xilka waaweyn waayoaragnimada hadda uu haystana dadkaas ayuu ka kororsaday kadibna waddanku isaga tegay wuxuu aaday waddanka maraykanka waddanka maraykanka ayuu khibraddiisa kusoo kororsaday kadibna waddanku yimid madaxweyne ayuu noqday farmaajo nin dhallinyaro ah shaqsiyadiisa xataa sboortiu cayaari jiray kubaduna la cayaari jiray iskool buliisyadaana ku cayaari jirnay shaqsi gaar ahaaneed ayuu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan gudoomiyaha degmada waaberi doctor cabdicasiis cismaan jaamac ayaa ka waramay dhaxalka ay dugsadaan reer waaberi ee kula taariikhda aan la ilaawin degmada waaberi dad badan oo caanaha ku dhashay waxaa ku faraxsanaa madaxweynaha soomaaliya inuu ku dhashay degmada waaberi saan xogta ku haynaa madaxweynaha koowaad oo soomaaliya soo mar oo caasimada muqdisho ku dhashay inuu yahay ma aan qiyaasaynaa aad aan u faraxsanaa waaxda oktoobar ku dhashay anigana gudoomiye ahaan aad aan u faraxsanaa madaxweynihii soomaaliya degmada ku dhashay inaan maamulaayo oo aan dadkeedii mas-uul ka ahay aad aan u faraxsannahay dad badanoo taariikhda sii qaadan oo dadkii isku xaafadda ahayeen iyo buun isla jireen waxbarasha isla jireen degmada joogo adigaan nooga sheekay taariikhda kulli adigana soo wareysateen aad aan u faraxsannahay dee madaxweynaha soomaaliya oo waddanka wax badan kasoo qabtay 4 sano joogay iyo intuu ra-iisul wasaare ahaaba inuu degmadan ku dhashay oo taariikh fiican ku leeyahay oo waxbarashadiisi ka bilaabay noloshiisii ilaa heerka gaaray aad aan u faraxsannahay maxamed ciise koona universal tv muqdisho